farxad iyo reereeb ay tahay maanta inaan halkan ay ugu casumeen igu soo dhaweeyeen beelweynta sure oo ah beelaha ugu mudan beelweynta direed xaqiiqatan maanta waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya oo kale inaan madaxdii beesha sure oo ay ugu horeyso jeneraal Zakiya oo runtii qof kasta oo dira ama soomaaliya uu ku faano waxqabadkeeda iyo haddii aan laba leeyahay kartideeda iyo hufnaanteeda shaqo iyo aftahanimadeeda markay bilayska u hadlayso iyo soomaali u hadlayso farxad bay ii tahay maanta inay halkan igu soo dhaweyso siyaasiyiinta ugu horeeyo wasiir cabdulaahi carab madax dhaqameedka iyo ugaasiyada aad iyo aad bay aniga farxad igu tahay ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan nin dhaqan baan ahoo gabayadu waxa weeye gabayna gabay horey loo soo celiyey midna golka fuul balayada dhaantadii iyo gabaygii golka fuulka ahaana ee meesha surena waxay markhaati ka tahay cabqarinimada iyo aftahamada beeshu ay gaarka u leedahay iyo halabuurka ay maraka hadalladii ila taataabtay haddaan qaar ka daba tago odayaasha nin ka mid ahaa wuxuu yidhi boqorka iyo martida la socotay beesha direed ee maanta halka joogta marti maaha aniguna marti mayhi ehelkaygii iyo dadkaygiiba halkan igu soo dhaweeyey magaaladana marti kumayhi magaaladana waxa weeye waan habana laka sheegto laakiin waan sheeganaa magacii uu haddii aan laba leeyahay banaadir magacaasi carabiga ah ayaa markhaati ka furaya astaamaha lagu gartay ka mid waxaa kaloo ka mid a walaaltinimada markaan leeyahay hadda waxaa laga dhawaajinayey ehelnimada iyo taariikhdii beesha sure iyo beelaha dir koonfureedba ay ku lahaayeen halgankii iyo dibudhiskii somalilan wax la qarin karo maaha maalin dhaweydan aad uga hadlay golayaale aan joogay oo aan aad u ammaanay dad badan way dhiibsanayeen ma ahayn qabyaalad iga maahayn ma ahayn haddii aan laba leeyahay utun iyo dhibaato aasan inaan soo kicinayo cabqariyiinta carabeed waxay yidhaahdaan fisira duruusun wa cibar taariikhda oo laga sheekeeyo waxaa ku jirta duruus laga baranayo taariikhda iyo wax lagu cibro qaataaba way ku jiraan waxa weeyaan run ahaantii taariikho badan baynu soo marnay waxaan kaloo doonayaa inaan halkan kaga hadlo anagu waxaan aaminsannahay marka dir hoos looga soo dego sure inay isaaq yihiin isaaqna inuu sure yahay waana wax dhacdaa sababtoo ah waxaanu naadnaa oo taariikhda damal muuse niman reer sheekh isxaaqa oo habar yoonisa oo muuse carre ahaayeen cabdiraxmiin muusey dileen hadday beeshooda aanay aqoonin walaalahoodoo diri ka soo horreeyaan dadaarood bay u geli lahaayeen ama hawiya u geli lahaayeen dir bay u galeen dir bayna sheegteen waxay noqdeen niman dira oo sura ah bay noqdeen suray noqdeen marka markay xaggaa nala joogaanna waa niman isaaq ah xaggan markay yimaadaanna waa niman dira oo sura ah markaa suray waa isaaq isaaqna waa suray taas markaan leeyahay oo wax caddaanay abwaankii markii dhaweyd hadlay wuxuu yidhi wuxuu ka hadlayay oo lahaa beesha la yidhaahdo akisho dowladnimo madax laga siiyo sure waxay ku leeyihiin dowladda somalilan xubin baarlamanka ah oo golaha guurtida oo aan dhicin bay ku leeyihiin oo reer ceerigaaba ah oo reer barameed ah oo waxa weeyaan akisha kumale baarlamanka wax laka sura waa ku leeyihin sura golaha wasiiradu ka mid noqdaa ee somalilan maxamed cabdi gaboose markuu xaggan joogay isagay reerkiisu waa niman suraa xaggaa markay joogaanna waa madaxweynahay u dartamaan
عبد الله عرف هذا بريته كثر التاير بروا هالكاتبوا وحويين إنه مدحوينا الشمال السوشر عيد وديني كرتام يشوفتو سورة وحويين يسقنا والله بطلة سورة والله بطلة تاسي عمر كان يتأكل قدوه وحويين arimaha markaan inta ku soo ururiyo oo walaaltinimada iyo helnimada waxaan aad ka saareen waxa kale oo kamid ahay ciyaartan marka waxaan leeyahay marka hawl maalmeedka hoggaan la wada heesbuliye maqasho marka la wado maqalay warlaay anaga xageega ma lagu waramay in Cali la dilay in Umar la dilay maqalay warlaay ma lagu waramay ma walaalkay ma wabi hoose ay waahay ka yimi inay walaalahay wabi hoose jireen carruurta yareen ee maqasho foofinaysa ayaa ku heesi jirtay garan jirtay laakiin waxaan xaqiiqsanay markii dagaalku la qabsaday ee suroog u soo horeeyay ee ilaa wabiyada ay ka yimaadeen heestaasina dhabayno noqotay xaqiiq bayno noqotay ee waxa weeyaan walaalahay ma yimaadeen baan ogaanay taasi wax jir weeyay ee dadku wax badan bay ka gabadaan anuu kama gabado waxaan uga gabadnay wixii xaqiiqda waxay ku taraysaa ee halaaday iyo adkaysi wax dhacday الله نحرسته مركو لنتي أحمد عبد الجوداني هو جميع حركات الشباب بابي بيسو صلادين تي دور نصوره لأنه هو إنه كهضمه ويكعرره وانو تعسيدي وحن اللي نكاس اسكو مبدأ ما إنه هاي اسكو عقيدة ما إنه هاي اسكو بيلو ما إنه ذي شو دي لكن نتول كا أور هيك كذا لنتي وها سجى حركات يصير هيك وكذا لنتي نقول إنه كتر سنة وكسب حي وكتر سنة مرك قارب يقول هذا سومالي لكره ورقلنا إن الدرمية إن أنها هينو أدي على بدي مدحوينة يا رئيس وسائر دون كر دون كريم واحد هذا ور على بدي ولدوت بامير شكل السنة دولت الشباب كثير بام بضحكة هو اللي ببلغ ما ترتمى مركا واحد كبار ديركو إلى يسوع دوي كرام وحنا خلافات السومالية أوردن كتير بقى أي كوضع يين كرام بان غبا taasna intaas martan kaga soo gudbo waxaan doonayaa inaan halkan kelmad beelaha direed halka fadhiyo uga gudbiyo maalmihii dhoweyday waxay casbay beesha habar gidin waxay ka hadashay xogaa shaqaaqa ho dhex martay bari dhoweyd beesha direed ee biyamaal iyo habar gidin in arrin ka la dhameeyo ay diyaar yihiin gabashii in la fariisto anagu waan ka aqbalay waan idin soo gudbinayaa arrinkaasina wuxuu ku fiican yahay in la galo waxaan kala jeclay inaan halkan aan uga diro fariin dhaqanka beelaha weeye siyaasiinta iyo musharrixiinta hadda oo orday xilka madaxweyne arinta kamxan la iyo deefo inay ku tahay dhimbiil ku taagan beelaha direed meel kasta joogan inay mudan tahay in la dhameeyo intaan doorashada loo kicin in la dhameeyo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel caruuri ka weeyso haween caana kama dhargaan macnaha hadday saanto hadday ilmaheedu ooyo caana hadday haysay cabaysa way dhigtaa dhulkay dhigtaa ama masaasad ay ku qabataa ama naas waxaan leenahay way adag tahay in la isku doorto meel haddii alaba leeyahay beelaha direed ay dhibaato kaga taagan tahay arrinta in loo kaco oo la qabtaan jecelahay wax laga qabto dhaqso looga qabto arrintaas oo nagu taagan waxaan kaloo aad iyo aad mahadnaq ugu soo celinayaa ugu dirayaa ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif mowqifka shariifka ah ee layga soo waramay meel kastaan joogay uu ka taagnaa dhacdada iyo in wanaag iyo walaaltinimo lagu dhameeyo waxaan kaloo anugu halkan ka soo jeedinaynaa beelaha direed iyo waayeelkood inay diyaar u yihiin beesha sure inay soo galo fariisiyaan inay wixii khalad ay leeyihiin wax ka qabtaan oo la galo arrinka degdeg loo galo ugaaska iyo beesha xawaadana waxaan aad ugu soo jeedinaynaa walaalayaal dhibaato Soomaali way ka daashay carab iyo labadaan baa isugu dhowo way isqaniinaan arrinka inay halkeed ahayd ee walaaltinimada ee ehelnimada lagu soo celiyo gugashii in dhaqso loo fariisto waxaanuna jecelahay in dhaqso loo galo arrinkaasay dhammaato nabad cid waliba hesho wanaag la helo Soomaaliya meel ku kala maarmimayso taana intaasaan ka jeedin lahaa oo furhiin uga diri lahaa cid kasto ay qusayso waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa beelweynta sure casumaadan aad ka u qiimo badan ee madaxdii waqtigoodii soo wada siisay ee ay timi
عاوحن عش الله لها يا عسمي رئيس الوزراء هو أضمن وفح يا عبد الله عربي أن هالك هاي سوسة لمن أن هالك نسقوني ما أضمن تاسينا والله أنا بريها الفريق تاسينا فرحت قريت هاي أدي أضمن السلام يا وأنا قبلي وحي يسوع جدي يا الله ياشي ما شاء الله يلا دور مركا يبورتها مجا علبة يسوع دويتي ولا واحد كنت على هاي جيلة أنا جيلة رجعت كنت على بان هيو لول بدن يو يهدي على بلي قبلها لسنة بيش بيا ملك جيلي بيقدر تو جيلنا تحكي لي تسجار كابلي هاي هذه هذه